إذ مضى قرمت كدك دكة اي ار اس اف ايا ورئيس الفارد الصومالي اي مقالدة قرطوم هبينكي سب دكة حلي دقالو كسعودي السودان muddo ka badan hal bil kaasoo sababay in diblomaasiyiinta ay kasoo cararaan dalkaasi safiirka soomaalia ee sudaan maxamed shii isaaq oo la hadlay b b c somaali axdi ayaa sheegay in dadka dariska la ahaa safaarada ay xaqiijiyeen in xoogo hubaysan ay gudaha u galeen dhismaha oo ku agyaala safaarada kenya jabuuti zambawi aljeria libiya iyo eriteria safiirka ayaa intaa ku daray in ragga hubaysan aysan gelin xafiisyada ku yaala dabaqa kore wxana jebiyeen albaabka qolalka qaybta hoose iyagoo ka waayay wixii ay rabeen oo ah lacag dahab iyo agab kale oo muhiim ah waxay ciidanka r s fta qaateen oo keliya gaari nuuca raaxada ah ee yaalay safaaradda horteeda kaasoo ay dad kala lahaayeen maalmo kadib markii uu dagaalka ka bilowday magaalada khartuum bishii hore waxaa safiirka iyo qof la socday laga dhacay teleefoonada waxaana diblomaasiga iyo saaxiibkiis ay ciidanka ku amreen inay furaan teleefoonnada ka hor inta aan la qaadan wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya ayaana ka hadlin weli dhacdadan lagu weeraray safaaradda iyo dhaca safiirka waxayna tani kusoo beegmaysaa xili muddooyinkii dambe suudaan laga soo daadgureynayay muwaadiniinta soomaaliyeed oo dagaalka go-doomiyey dowlada federaalk soomaaliya ayaana kooxna ku eedeyn falkan labada dhinac ee ku dagaalamaya suudaan inkastoo ay jiraan warar sheegaya in deegaanka safaaradda ku taala ay maamulaan ciidamada gurmadka deg dega ee r s f ilaa hadda dawlada soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda socdaalka aduunka ee io m ayaa kasoo daadguraysay dagaalka sudan laba qosieetaniyo labo muwaadiniin oo ku yimid dalka duulimaadyo diyaaradeed oo kusoo degay garoonka muqdisho dagaalka sudaan ayaa bilowday shan iyo tobankii bishii hore waxaana uu u dhexeeyaa labo jenaraal oo militariga hogaamiya kuwaasi oo isu haya awoodda iyo talada dalka kadib afgambi ay ku sameeyeen jenaraal cumar xasan al bashiir sanadkii labada kunsagaaio tobankii dowladda soomaaliya ayaa maalmo ay ka hor soo dhoweysay heshiis dhinacyada ay ku gaareen dalka sacuudiga kaasoo lagu ogolaaday in gargaarka bani-aadanimo lagu gaarsiiyey dadka dagaalka ku barakacay gudaha suudaan suudaan ayaa ka mid ah meelaha sida aadka ah waxbarashada ay ugu aadaan ardayda soomaaliyeed iyadoo sidoo kale kartuum ay ku nool yihiin soomaali badan oo ganacsato iyo kuwo deggan isugu jira صفية اسمان عبد الله التي في مقدشو